انمادي وين وحي حبته وسوردين وعيال يا يار والله وبلا وطلع وبيبي وبيبي ايه حبته وسبي ودغيا موجود دبت بحيال اها ايا وحا اي جلجلين مغالوين كواوين اي ديغانة دا سومالي لان كواسي او كسهور جيدا حكومة دا سومالي لان او اي كو اي ديين ان اي دوني سو مدكرر سي دات كان ايا كو قيلين اي هادا لكادن اه مامول كو هقاميو موسى بيحي عبدي وحانا اي شيغيين ان اي سندونينين مدكرر سي اي سميستو حكومة دا هاتن جرتا ما دونينو مدكرر سي دورشو ها ما دونينو كليجي تاليه وحاي اهايين هالكو ديجيادي اي لسو توسين شعب كرير سومالي لان اي تاغر سان حزبيادا معارد كا اوعيدي يودني ديباد بحيادا اوغوا وين ايا وحاي كاقب سومين مغالوين كهرقيسا برعو بربرا عيرقابو ايا سيدو كلي مغالوين كلي الله اكبر booliska ayaa isticmaalayay sunta dadka ka ilmeysiisa halka meelaha qaar oo Hargeysa ay ka mid tahay dadka lagu furay rasaas waxyeelo geysatay maamulka Soomaaliland ayaa isku dayay in ay ka hortagaan dibadbaxayaasha oo socod ku mariyay wadooyinka deegaanada Soomaaliland iyadoo ciidamo ka amar qaata maamulkaasi ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa tiro dad ah ayaa la dhigay isbitaalada laba ruux ayaa goob joogayaashu waxay sheegeen in ay ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada ammaanka ay ku fureen dibadbaxayaasha Hargeysa halka ceer gaaban lagu soo warmayo in qof ka mid ah dibadbaxayaasha uu dhintay waxaa la sheegay in isgaarsiinta maamulka uu ku amray in hawada ay ka saaraan internetka si baraha bulshada aan loogu baahinin wararka dibadbaxa isla markaana saameyntiisa hoos loo dhigo xaaladda ayaa ah mid adag iyadoo dadka dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in ay sii socon doonaan dibadbaxyada inta xukuumadda Soomaaliland ay ka qabaneyso doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo mucaaradku ay sheegeen in dawladda ama xukuumadda aysan ka go'neen in la qabto doorasho maxamed kaahin ahmed wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxa xisbiga wadani abdirahmaan cirro uu lacag u diray ciidamo argagixisa ah sida uu sheegay oo ka tagay xamar waxaana uu tilmaamay in arintaasi lagu la xisaabtami doono axsaabta mucaaradka sida uu hadalka u dhigay waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliland ay ku soo wajahan yihiin mowjado qaraxya isagoo tilmaamay in digniino la xiriira arrimahaasi ay u soo direen saaxiibada caalamka ee daneeya Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay. Dibadbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in ay sii wadayaan dibadbaxa looga soo horjeedo mudokoror si ay sameysato xukuumadda Soomaaliland, iyagoo tilmaamay in warka ka soo baxay xukuumadda ee ku aadan in ciidamo argagixisaha ay ka tageen xamar ayna gaarin Soomaaliland ay tahay mid dawladdu ay ku doonayso in ay ku meel mariso damaceeda ku aadan in muddada ay korosato. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isbedeldooka waa maalintii la ino astay siriga loogu talagalay inay isu soo baxaan. Maanta waa muujiyay shucuurtooda ciidanka amniga. Talabaadna ugu baaqayaa waxaa leeyahay nabadgelyada ilaaliya shicibka wax dhibaataa ogeysina annagu dhagax ma sidano shucuurteedan muujiyayna. Tasdexaadna inaka in baan leeyahay inaka in waxa la waxaa tiri Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka siiyay ciidanka Soomaaliyaabu ayuu ayaa
ayuu wadaabaa tiri taana inaan waxba ka jirin baan sheegaynaa in calanka Soomaaliland baan anugu markasta taageersan iyo Soomaaliland calankii waa ka saaka xafiiskee ka soo muuqda waana subaxii siirigaa lay soo baxo yaa reer Soomaaliland meel kasta joogtaan ba guul baan din leeyahay 13 November iyo doorasho baan leenahay khalkhal ma wadaan xisbiyada isbahaysigaahay dadka ayaan maskaxda laga xadin caruur maaha maanta waa laga ilbaxay waxaad markii hore dadka ku khaldayseen tirib walba waxa tiraahdaan xamar bay tagayaan xamar bay cid ka keeneen waxa waa laga ilbaxay doorasho ayaa la doonayaa doorasho la doonayaa mudaharaad salmiya oo aan cidna waxba lagu yeelin baa la sameynayaa lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalada doorashada Soomaaliland oo waxa suurtagal ah in dibadbaxyadu ay ka sii xogeystaan sida ay ku bilowdeen halka xukuumadana ay awood u isticmaaleyso joojinta dibadbaxyada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed